Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliland waqti xadarkani u marayo. Waxaanu soo dhaweeyay madasha nabadeed ee deegaanka Dhumay ee la wareejiyay magaalada Jijiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha Saleeban Maxamuud Aadan ayaa sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliland ay ka howlan yihiin deegaanka ay colaaddu ka dhacday. Waxaanu soo bandhigay hub ay isku adeegsadeen dadkii ay colaaddaasi ku dhex martay gobolka Soo. Gudoomiyaha Saleeban Maxamuud Aadan oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa. Haddii cid kala gashay oo ay guul ka keenaysana raallaan jigjiga maaha ilaahu maa magweyn loola kaco dadayn ciddii xal keenaysa waa raallaan waanaynu ku sugayna waftigeediina waad ogto waa maqan yihi koli weelo dowladdii waa maqan qolada dhine kalena waa cabdixakiim iyo axmed nuur booy meesha kabtu idinka xoqay dowladdan iyo kolaanka la haray iyo baarlamaanka la haray anugu ma garan maalin walba waa wada socdaa hadaa u gooyey maalin walba waa wada socdaa saddex jeeraa laga gaaray go'aan haddaynu demin kan weynoodee qabaailkii ay naga adkaadeen ahlan wasahlan aan kordhino oo iscanaanana waan qaadanay aan orodka kordhino laakiin waxba laga qaban maanta ka bacdi hay celiyeen haddaa lagu maqay oo shalaa lagu maqnaa oo haddaa dowladdii labadaba ciidamadii fadhiyaan ma idinka laydinku kala fadhiya ciidamadii baa jooga aan runta isku sheego kow arrintu waxay ku dhuntahay waraan kordhino orodka oo wixii la xukumay ha la dhammaystiro waa qodobaan qaadan karayahay waa xukuman yihiin ha kala dhammaystiro wafdi dambena waynu celin bar ha laga soo noqdo horta xagga laakiin war meesha hadal ma daweeye waa qalad baa daweeye taana looma hawl yara aaloo garan qaa waa ku soo noqdaade hadda qolada tan bariga shisee xagga karneed soo hubka laysula tegey dacida ku baahaysata afartaneeyo qora laysula yimi oo baabuur saaran maaha kuwa tagta lagu sito maalin walba meel kale ka faruuraya tana loogu tegaya dhoobaa loogu tegaya saadheer baa la tegaya halkaa la tegaya de xaggaana way jiraan itoobiya isla gelaya markay doonaan teerna isula soo dhaadhacaya laakiin waa lala joogaa mar walba markaa waxay la tahay waraan orodka kordhinna uu ku daayay laakiin cid la canaantaa ma jiraan anugu arkaya dowladdii baba fadhiisanay maxaynu canaan xiiqe xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa.